waxa ay ahayd maalin xasuus madow ku leh shacabka Soomaaliland 25kii Agoosto ee 2023 waxana ay ahayd maalintii laga qabsaday ciidamada Soomaaliland fariisinkii hadalhaynta badnaa ee goob jacade iyo kuwii ku hareereysnaa iyo wiliiba taliyayaashii ugu sareeyay ciidanka waxana kamid ahaa ragii maalintaasi oo sanad haatan laga joogo gacanta u galay ciidamadii huwantaha General Faisal Abdi Botan oo ahaa mid kamid ah taliyayaashii ugu geesisanaa geyiga Soomaalida Ilaahay raali ka noqdo ciidanka qarankoonaad hawlgaladiisii dagaal way si laban laabayaan waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaa waan ay ka qaadi doonaan huwanta subaxnimo jimci ah ayuun baa lagu waabareystay qabsashada goob jacade iyo burburka taliskii maraaga oo uu horfadhiye ka ahaa generaalkan may ahayn dhacda ay filayeen shacabka reer Soomaaliland iyadoo markaasi ay jirtay kala qaybsanaan dhinaca doorashooyinka iyo siyaasadda gudaha haddaba 12 bilood kadib maxay Soomaaliland kaga jawaabtay dhacdadaasi naf iyo maalba lagu waayey maxay iska bedelay aragtidii laga aaminsanaa ciidanka militariga ee Soomaaliland oo in ka badan 30 sannadood la soo dhisay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka wax ka bedel ma ku sameysay xukuumadda madaxweyne Biixi maguul ayuuse u yahay mise guul darro beelaha dhulbaxantay inay u dabaaldegaan maalintii ay magaalada Laascaanood qabsadeen halkii ayay ku dambeeyeen maxaabiistii iyo saraakiishii gacanta u galay ciidamada huwanta maalintaasi warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi waxa uu ahaa war dhiil la leh iyo dhacdo aanay shacabka reer Soomaaliland filanaynin waxaana guud ahaanba isbedelay jawiga magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland 25kii Agoosto ee 2023 oo maanta laga joogo 12 bilood xeel dheerayaasha militariga iyo howlgallada ciidanka falaqeeya ayaa se sheegay ciidanka Soomaaliland inaan loo awood sheegan oo xoog lagagala wareegin goob jacade iyo fariisimadii kale ee hadalhaynta badnaa balse ay dhacdadani ku timi isdhigasho iyo dhinaca huwanta oo aanay waxba iskaga tirinayn hoggaankii ciidamada militariga iyo guud ahaanba Soomaaliland waana sababta ay dhacdadaasi qaadan waa u noqotay markii subax jimce ah loo ogaaday in lala wareegay fariisinkii goob jacade sidoo oo kalena gacanta lagu dhigay mid ka mid a taliyayaashii ugu saameynta iyo geesinimada badnaa geyiga Soomaalida falaqeynteenna ayaynu saddex dhinac u eegaynaa innaga oo ku salaynayna jawaabaha warbixinteennu ay foolka ku hayso lambar kowna waxaa su-aasha taagan ee haatan sannadka maraysa ee aanay Soomaaliland ka jawaabin iyo madaxdeedu ayaa ah mid mustaqbalka saameyn ballaadhan ku yeelan karta dhismaha ciidamada militariga ah ee Soomaaliland cabsidii laga qabay ciidanka militariga ah ee Soomaaliland oo in ka badan 30 sannadood soo dhismeeyay ayaa ay ku keentay isbeddel weyn marka loo eego dhacdada inkasta oo ay Soomaaliya ku soo daabushay kumanaan ka mid ah ciidamadii dibadda loogu soo tababaray oo Soomaaliland loola dagaalamayay xilligaasi hab siyaasadeysan si calanka Soomaaliya ee buluuga looga taago magaalada Laascaanood lambar laba beelaha dhulbaxantay oo u dabaaldegaya inay la wareegeen magaaladoodii iyaga oo sheegay maalintii ay xorriyadda qaateen ee gumaysiga ka baxeen inay tahay balse marka la eego nin magaaladiisii inuu qabsaday u dabaaldegaya ayaa ay ceeb weyn ku noqonaysaa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen maanta dhinac kale haddii aynu ka eegno ma gaarin hadafkoodii oo ma heleen maamulka madax bannaan Soomaaliland oo hoostaga Soomaaliya taasina waa maya oo weerihii ugu dambeeyay ee ka soo baxa xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan uun ahaa markii uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud Xamse Cabdi Barre inay Soomaaliland oo isku dhammaystiran doonayaan hase yeeshee Laascaanood aanay buuxin shuruudihii oo laba degmo aanay u aqoonsan karin maamul goboleed dabaaldegooda ayaa ka dhigan guuldarro ay ceeb ku lifaaqeen maadaama uu aanay hadafkoodii gaarin lambar saddex xukuumadda madaxweyne Biixi oo isku furtay furimo badan iyadoo aan ka jawaabin dhacdadaasi 25kii oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo duufaano gudaha ayaa hareeyay oo ay far kala bixi weyday waxaase ay noqonaysaa barmadow oo ku taala shacabkuna ay kula xisaabtamayaan 13 Noofeembar marka awooddu gacantooda ku soo noqoto noloshu hore ayay isaga sii socotay maxaabiistii iyo saraakiishii saameynta lahaa ee maalintaasi huwanta gacanta u galay ayaan wax hadal haya jirin ilaa iyo haatan lamana qiyaasi karo waxa ku dhacaya nin cadowgiisa oo u cilqabay gacanta ugu jira muddo laga joogo bil oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi ka hadashay maxaabiista ayaa waxa ay sheegtay inay u qoshahay in lala kala wareego iyo in laga wada hadlaba
waxana ay ahayd markii ugu horeysay iyo markii ugu dambeysay iyadoo ku taltal jirtay dagaal rogaal celis ah ayaa waxa uu saamixi wayay duruufaha diblomaasiyadeed iyo furimaha badan ee haatan Soomaaliland ku furan si kasto ya haataba reer laas caanoodna way dabaal degayaan maanta iyagoo gacanta ku haya qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidanka military halka ay reer Soomaaliland inta kalena daawadayaal ka ahaayeen.